aagsan daawadayaal halkani waa dunida rabadaan ariim kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono wararkii ugu <coughs> dambeeyey ee xaalada wadanka sudan iyo colaadaha wadankaasi ka qarxay maalintii sabtida ahayd iyada oo weli ay xaalad murugsanay ka taagan taay guud ahaan wadanka udanaaamj waxaan kusoo qaadi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalada guud iyo dagaalada halkaasi ka taag waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa baaqyada guud ee caalamka iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo qaar ka mid a heedaha caalamiga kasoo baxay afrika oo iyaduna isku dayeysa in ay xal waaro u hesho arinta wadanka sudan inta aysan dhinacyo kaleeto soo faragelinin waxaa arrintaasi si gooni a isugu xul saaray urur goboleedka igad halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waadna ku mahadsantihiin araada kala duwan iyo weliba fikradahaad mar walba halkan noogu soo gudbisa aan ku bilowne maalintii sabtida ahayd sida aad la wada socoteen dagaal xooggan ayaa ka qarxay wadanka suudan kaasi oo udhaxeeya ciidamada loo yaqaano rsefta ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo genaraal maxamed xamdaan doqlo oo ahaa hogaamiyihii ciidamadaasi sidoo kale tana ka midka ahaa ciidamada milatariga mudooyinkii ugu dambeeyey saraakiisha hadda hogaanka u hayeyna qayb ka ahaa wadanka suudan kadib afgembigii lagu sameeyey madaxweynihii horeee mudada kasoo talinayay wadankaasi ecumar xasan albashir dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dagaalka wadanka suudan uu ahaa mid in muddo aba fuolanayay wararkii ugu dambeeye hadii aynu ku bilowno waxaa lagu gabaldhacsaday dagaal xoog badan oo meelo kala duwan oo caasimada ka socday tan iyo maantalysua adeegsana hubka noocyaiia kaladua dhinacyada ayaa guul kala duan sheegtayiyad oo kooxda rsf sheegtay igoobo muhiim a o gudaa caasimada qabsadeen aakiin miltrgawadaka sudan ayaa beeniyey meelaha la sheegay inay qabsadeen waxaa kami a xarun weyn oo mltrutaacasimanc wu beeniyey gebi ahaanba arimahaasi waxa uuna sheegay inay la dagaalamayaan koox burcada ooaiycuaaaaodawadankasudaada inka badan boqo ba qof ayaa la sheegaya inay ku nafwaayeen halka tiro ee koru dhaafaysa kun qofna ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen ururka dhaaatiirta ee wadanka sudan oowarbaahintu ay soo xigatay sidoo kaleto dadka shacabka ee ku nool caasimadda khartuum ayaa intooda badan guryaha ku sugan mana jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo haba yaraatee gudaha uu magaaladaasi ka socdo marka laga reebo dhinacyada iska horimaadyadu ay dhex marayaan waxaana jira hub culus oo goobaha muhimka a dhinacyadu iyo meesha y isleeyihiin qoladaasi ayaa ku xoog badan ay ku tuurayaan wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mida garoomada la dukeeyey sidoo kaleeto waxaa jira in qolada r s f ay mar sheegteen inay mid ka mida garoomada caasimadda qabsadeen laakiin milatarigu aybeeniyeen arintaas iyaa dagaalkan saddexda maalmood socda ilaa iyo hadda dhinacyadu ma cada inay ku kala adkaadeen waxaana jira guulo kala duwan oo ay sheeganaan oo olada kaleeto ay guul weyn ka sheeganayso xabadjoojinkooban oo maalintii axada ahayd ay gaareen dhinacyadu si dhaawacyadan loo kala gurto ayaad moodaa in ay mar kaleeta burburtay markii horetaba ma ahayn mid caga badan ku taagan ee mid masaalixdooda keli ah ay u fiirinayeen labada dhinacba ayay ahayd sidaasi darteedna ay u joojiyen colaada iyo weliba sio aletoxabadiifoolkafooa ahayd eedhinacaaudhdagaalkan ka socda suudan waxaa ka hadlay oo warar kala duwan kasoo saaray madax kala duwan oo heer caalamihadiiaanku bilowno wadanka maraykanka wasiirka arimaadibaddaee wadankaasi aya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo colaada ka aloosan wadanka suudan xabad joojin deg degana dhinacyadu ay qaataan isagao sheegay inuusan haba yaraatee wax al ah noqon karin dagaalku laakiin ma cadda warka dowladda maraykanku marka la fiiriyo guud ahaan iyo inay dhinacyadan la kala safan yihiin sida ay xogo kala duwan oo hoose oo qaarsoodii ay sheegayaan waa xogeyaha jamciyadda qurmaha ka dhexaysa antonio guteres iya dhankiisa waxa uu sheegay sudaan oo markii horeetaba dhibaatooyin kala duwan oomacaluul ay uga horeyso la daaladhacaysa markii dhinaca bini aadamtinimada la fiiriyo in dagaalkani uu yahay mid dhibaato u keenaya xaaladanah uga sii daraya waxa u ugu yaray dhinacyada kala duwan in la joojiyo dagaalkaasi isagoo sheegay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dibna logu noqdo wadahadaladii socday ee dhinacyadu ay ka biyadideen halkaasna lagu soo gebagabeeyo waxa uu sheegay in dadku xiligan aysan dhibaato kaleeto u baahnayn loona baahan yahay in uucaqligu otanaasullah ay dhinacyado sameeya urur goboleedka igad ayaa sidoo kaleeto mas-uuliyiin saddexa u xul saaray wax kaqabashada arrimahan kuwaasi oo ka kala socda saddex wadan kuwaasi oo kale ah wadanka jabuuti south sudan iyo wadanka kenya saddex mas-uul oo wadamadaasi ka kala socota lama cadaynin inay wasiirada arrimaha dibada noqon doonaan inay madaxweynayaasha noqon doonaan iyo inay mas-uuliyiin kaleeto oo dowladahaasi katirsan noqon doonaan laakiin igad ayay xogo kala duwani sheegayaan inay u xilsaartay saddexdaasi mas-uul wax kaqabashada iyo isu soo dhaweynta dhinacyadan lama ogo xilliga rasmiga e ay wadahadallada nabadeed bilaabi doonaan iyo sida ay ku booqan doonaan khartuum intaba maadaama uu xiran yahay garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi aysanna jirin wax rajaa oo muujinaysa inuu furmi doono dhinacyaduna ay isu adeegsanayaan hub kala duwan kaasi oo sababay in dhaqdhaqaaqa guud ahaan dhulka iyo cirkuba ay istaagaan isu socodkuna uu yaraado cabsiduna ay marba marka ka dambaysa sii kororto madaxweynaha wadanka kenya william ruuti oo arintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamaya ay dagaalka joojiyaan isagoo sheegay in ay u baahan tahay khartuum iyo suudaan baahbadbaadin iyo in xabada caasimada ka dhacaysa la joojiyo waxa uuna dhinacyada ugu yeeray nabad iyo xasilooni wadamada qaarada o ugu horreyaan unurgoboleedka egad ayuuugu yeerayin loo baahan yahay inay u istaagaan arintan wax kaqabashadeeda iyo sidii gebi ahaanba loosoo afjarilaaa loona soo afmeeri lahaa arimaha ku saabsan colaada wadanka sudaan ka socota iskusoo wada duduube baaqiyo kala duwana ayaa wadamada qaarada ah jaamacada ah carabta iyo sidoo kaleto kuwa reer galbeedka iyo hay-adaha jamciyadda aqurumaha ka dhexaysaba kasoo baxaya dhammaantoodna waxa ay ku baaqayaan joojinta dagaalkaasi iyo in xasilooni lagu soo dabaalo falanqayaasha ayaa ku kale aragti duwan dagaalka ka socda waddanka suudaan waxaana jira dad sheegaya in dagaalkani uu ahaa mid muddo foolanayey uusana jirin wax heshiis iyo afgarad is afgarad iyo weliba wanaaga oo dhinacyadan ay ku wada shaqaynayeen tan iyo markii afgembigii cumar xasan albashiir xilka looga turay u dhacay waxaana jira dad badan oo aaminsan in dagaalkani uu sii socon doono inta ay dhinacyadu isbuursan yihiin amaba ay xaaladdu sidan tahay waxa ayna qaarkood leeyihiin waa in dhinacyada uu midkood adkaadaa kuwo kaleto waxaa jira sheegaya in ninka lagu magacaabo xamdaan markii horeetaba uu ahaa nin loo taakaleeliyey ama loo xarigdheereeyey oo isagoo dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan geystay laso dhoweeyey kadibna mar kaleeto shacabka sudaan lagu sii dhibaateeyey taasina maanta ay e keenayso in uu shacabka sudaan waxyeeleeyo oo uu xasuuqo oouu dhibaateeyo oo uu dilo waxa ayna sheegeen in lou baahan yahay arintan in wax laga qabto guud ahaan marka dhinacyada iyo xaalada guudba loo kuurgalo waxaa jira dhinacyo kaleto oo sheegaya in xaalada wadanka suudan ee eh, xiligan iyo ismaandhaafka milatarigu ay ka dhalatay markii ay diideen xukunka inay ku wareejiyaan dhinacyada rayidka oo milatarigo marba marka ka dambeysa aad moodaysay in ay sii fogaanayso rajada laga qabay xukunka markii horeetaba ay sheegeen inay shacabka ku wareejin doonaan kadib muddo kooban oo dowlad kumeelgaara kadib xilkaqaadistii ama xukunka tuuristi albashiir haddana colaadu khiyaanadii ay ku heshiiyeen ayaa iyaga ku qaraxday ayey leeyihiin qaar ka mid a mucaaradka wadanka suudaan rayidk iyo waliba dhinacyo kaleeto oo iyaguna ka aragtiiibausoo wada duduube waxaay tani noqonaysaa xiisad weyn oo kusoo kordhay xiisadihii mudooyinkanba qaarada kusoo laalaabanayay laakiin sudan ayaan hadda marka dhinacyada qaarkood la fiiriyo filasadu ahayn inay colaad nooca oo kaleto ka dhici doonto caasimadana laysku fara saari doono laakiin wa walba waxa ay ku soo baxeen si aan marnaba la filaynin haddana xaaladdu waa gacan uur ku jirta dagaalka sudan ma sii socon doonaa mise wuu istaagi doonaa ilaa iyo hadda warkeysu macadda balse waan ka war dhowri doonaa tan yo kulanti dambe halkan ayaad kala socon doontaan waxyaabaha ugu dambeeyey ee kasoo kordha xaaladdan iyo barnaamijyo aan ku faahfaahin doonno ku falanqayn doono xaaladda guud ee waddanka sude